rabaa inaan ka hadlo laba dhacdo oo midna maanta dhacday midna xalay ay dhacday oo mudan in la dul istaago. Dhacdada koowaad waa tii xil wareejinta maanta dalkeena ka dhacday. Waxaad la socotaan in xilkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta isku wareejiyeen si hayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ah mid dastuurka iyo sharciga intaba khilaafsan. Sharci ku tumashadaas iyo dastuur jebintaasna cidda odayga uga ah dalkan uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad og tihiin in ra-iisul wasaarihii hore xilka laga tuuray oo codsaday inuu xil wareejinta asaga sameeyo oo si rasmiya codsi u dirsaday. Waxaad og tihiin dastuurkeenna ku meel gaarka ah madaxweynaha wuxuu ku leeyahay waa inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha ee uguma taallo qodobna kuma qorna inuu ku meel gaar ama sii haya xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabo. Saas daraaddeed, sii haynta xilka ra-iisul wasaaraha waxay ahayd mid sharci darro ah, dastuurkana lagu jebiyey. Xilka suuristii ra-iisul wasaarahana waxay ahayd mid sharci darro ah oo dastuurka iyadana lagu jebiyey. In ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray oo u dalbado xil wareejin loona diido iyadana waa mid sharciga iyo dastuurka lagu jebiyey, taasoo ay markhaati ka yihiin hay-adihii kale ee federaalka sida baarlamaanka ama garsoorkii intaba ay ka mashxaradayaan oo ay ka allaasiyaan waa ayaan darro dalkeena soo wajahday. Waxaase wax lagu cibro qaata mudan in ra-iisul wasaaraha xilka laga tuuray oo qayb ka ahaa sharci jebintaas iyo dastuur ku tumashadaas, asagoo ku dhisay siyaasaddiisa in asagii madaxweynaha ay yihiin laba qofood oo shirka ah ee aysan ahayn laba xaafiis ama laba hay-adood oo laanta fulinta ka wada tirsan aan ahayn. Caaqibada ay leedahay markaad ku shaqayso inaad qof daacad u tahay iyo in markaad hay-adaha dowliga ama dastuurka aad daacad u tahay, farqiga u dhexeeya natiijadeedii maanta ayaan dul taaganahay. Wuxuu ra-iisul wasaaraha qayb ka ahaa ku tumashada xuquuqda muwaadinka oo igu horreyso dhiibistii halgamaa qalbi dhagax. Wuxuu qayb ka ahaa weerarkii ka dhacay xarunta aan kala soo hadlay xisbiga Wadajir. Wuxuu qayb ka ahaa xilka tuuristii sharci darrada ahayd ee guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu qayb ka ahaa xanibaadii safar ee lagu sameeyey labadii madaxweyne ee dalkan isaga dambeeyey sanadihii dambe. Wuxuu qayb ka ahaa cunuqabateyntii lagu sameeyey Jubbaland. Wuxuu qayb ka ahaa waxyaalo badan oo sharci darro ah uu ka aamusnaa. Wuxuu uga aamusnaa waxay ahayd inuu ilaalinayay dareenka madaxweynaha iyo rabitaanka madaxweynaha ee ma ahayn inuu u dhaqmaayay institution ama hay-ad dowladeed qof madax ka ah oo ka madax bannaan madaxweynaha. Waxaan ku celinayaa cid kastoo ku riyootaa inay ku shaqayso rabitaan shaqsi ama xaafiis dowladeed oo qaran ugu adeegto rabitaan shaqsi, natiijadeeda maanta ayay haysaa. Cibro qaadashadaas waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo dalbaya xukunka dalka ama Ilaahay calaf ugu daro inuu xukunka dalka qabto, waxayna ka bilaabataa ra-iisul wasaaraha maanta xilka la wareegay. Waxaan rabnaa inuu ku shaqeeyo dastuurka dalka, waxaan rabnaa inuu ku shaqeeyo inuu xafiis madax bannaan yahay oo laanta fulinta ka tirsan, waxaan rabnaa inuu ku shaqeeyo dastuurka iyo dowladnimada sida ay tahay. Cibro qaadasho ku filanna maanta wuu u haystaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan waxaan taagannahay kala beer taariikheed oo raadinaya masiirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo nabadda dalkeena intaba. Waa inaad kala ogaataan cidda ka shaqaynaysa nabadda iyo dhismaha dowladnimada iyo cidda ka shaqaynaysa burburinta dalka iyo sharci darrada iyo ku tumashada dastuurka. Waa inaan kala ogaanaa. Shalay xisbiga Wadajir daana waxaan ku celcelinaynay shaqsiyaad maaha dowladnimadu, waa institution ama waa hay-ado ee hay-ado wada shaqeeya, ha noqdaan shaqsiyaad isjecel ma aha dowladnimada. Qodobka labaad uu gudbayo waxa waaye hadalkii xalay iyo dood wadaaggii madaxweynaha uu la yeeshay qayb ka mid a shacabka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha su-aalo taagan oo xaalada dalka ah ayuu dhammaantood uga baxay, jawaabteeda ma hayo, ma ogi, weydiiya gole hebel iyo shaqsi hebel. Madaxweynaha saddex sano iyo bar ayuu naga dhuuntay oo aan ka weynay dood fagaaro inuu yimaado golayaasha dadka
Soomaaliyeed oo kula hadlo shacabka oo la hadlo yaan ka weynay ayaan daradii ugu weynayd waxay tahay xale markii uu hor yimid oo ugu horeysay oo shacab Soomaaliyeed soo hor fadhiistay oo dood furan la galay in asagoo taagan oo shacabkii ka dhuuntay maadaama uu su'aalahoodii yiri ma garanayo kamana jawaabi karo Soomaaliyeey kuwa badan oo madaxweynaha la mid ah ayaa saf ugu jira raadinta xilka sare ee dalka kuwa badan ayaa u gabisan waxyaalaha ay keentay siyaasad loo soo dhuunto oo hoteelada loogu xiran yahay oo daqiiqada ugu dambeysa loo soo dego oo aan la aqoonin aragtidaada iyo halkaa u jeedo iyo talada dalka halka aad geynaysana waa noocaas masiirkeeda midda ay ku dhammaanayso saas daraaddeedaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay kala bartaan siyaasiyiintooda inay kala bartaan sidii uu yiri madaxweynihii hore ee Aden Cabdulle Cismaan Soomaaliyeey raggiina kala barta in la kala barto cidda marxaladaha adag dalka dhaafi karta iyo cidda keliya ay ka tahay xil raadi laakiin hoggaan dal aanan haynin inaan kala barno ay u baahan nahay waxaan rabay labadaas arrin inaan maanta dul istaago waana mahadsantihiin.